بسم الله الرحمن الرحيم. runtii waxa laga fili karaa JJ Dheer ma taaba uu jiray oo shirkii dhusamareeb jiray ay labada kooxoodba ka qayb gali waayeen, kooxdii madaxweynaha iyo dowlad goboleedyadii taageersanaa iyo kooxdii kasoo horjeedeen ay meeshii u tagi weyday, iyo isla markaasna hal dhinac oo ay soo saareen dhusamareeb jiray. Dabadeedna aan adduunkuna aqoonsan la yidhi waxaa la dhamaystiri doonaa dhuusam reer tirii xamar ayaa lagu dhamaystiri doonaa, iyadoo cadaadis badan la saaray labada dhinacba in xamar laysugu yimaado shirkii dhuusam reer tirii la sameeyo. Waxaa la filayaa runtii maadaama barasha badan saaran yahay dowladdeeda waqtigeedi uu kusii siqayo dhamaad, qoladan kale Puntland iyo Jubbaland ay muddo wax diidanayeen oo loo arko inay iyagu aysan caqabad ku noqon geed socodka nabadda iyo doorashooyinka, waxaa moodaa in ay hadda soo dhawaad uu jiro kala shaki badanna xoogaa uu jiro. Laakiin waxaa la filayaa in saddex arrimood shirkii dhuusamareed saddex meelood oo xoogaa aan caddayn ay laga bedelo ama laga saaro oo la bedelo saddex qodob. Saad ogtahay shirkii dhuusamareed tirii ma caddayn time frame ma lahayn wax la yiraahdo. Maalintaas ayaa waxaa la doornayaa baarlamaanka loo dareerayaa doorasho iyo madaxweynaha maalintaas la doorayaa. Arrintaas waxaa la yiri guddiga doorashooyinka iyo baarlamaanka iyo baarlamaanka gaaraya. Arrintaasna shaki waxay muujisay in ku darfasho iyo lix bilood iyo sanad iyo wuxuun dib loo dhigayay. Waxaa kaloo jira barnaamijka waxa lagu dooranayaa nidaamka xisbiyada badan, marka waddankana xisbiyo kama jiraan, hadda ururo magacyaha kaliya ka jira, xisbiyana looma gudbi karo. Maadaama doorashadii qof iyo cod ay suurtoobi weyday, waxaa doorasho hadda nidaam xisbiya doorashadan dadban ama deegaan wax kasta la yiraahdee, waa in doorashada si caadi loo galaa oo in madax bannaan qof walba isaga oo shaksiya uu galaa. Waayo xisbi hadda waddanka ka jira oo broseska xisbiyadii soo maray xisbi gudbay ma jiro, urur baa la marayaa, waqtigeeda waa ciriiri. Tan saddexaad, in guddigii doorashooyinka oo xilliba yaray madaxda u ahayd la kala diro, maadaama doorasho qof iyo coda iyada mandatekeedu ahaa, doorashadii qof iyo codna meesha ka baxday, waa in guddiga doorashooyinka uu noqdaa guddi ay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka isla gartaan oo gaarsiiya doorashada dadban. Iyadana saddexdaa qodob baa ugu culus sida la sheegayo waxyaabaha ay qoladan Puntland iyo Kuseenka ka qabaanin. Marka de kolley sijid badan baa imaan doona, laakiin saddexda aag bay qoladan xoog saaraysaa. Nambarka tirada waxa dooranaysa 300 iyo 1, ama waa la kusudhin karaa ama waa la yareyn karaa iyadoo dhimba leh. Laakiin saddexda arrimood in wax kasoo bedel mayaanin, barashar badan iyo gruub maaragtay cadaadis badanna uu madaxda hayo labada qolada, waxaan sheegayaa in wax la isku afkartay ay kasoo bixi doonaan. Waayahay dhinaca maamulada marka la eego, maamulo waxaa jira shirka dhuusamareeb tiri aan markaas iyagu ka qayb kalin oo muujinayay tabashooyin iyo weliba shuruudo ay hor dhigeen shirka dhuusamareeb iyo weliba shirkan haatan la filayo inay markaasi u furmo. Sidoo kale maamuladii halkaas joogay heshiiskaas wax ka saxeexay, iyaguna waxay ku adkeysanayeen in heshiiskaas dhuusamareeb tiri uu ahaa mid markaasi saxa, loona baahan yahay in maamuladan kale ee tabashada qabaa ay sidiisa ay ku raacaan oo talo ku darsadaan. Marka ma la iswaafajin karaaba isleedahay labadaas aragtiyood, aada mooto inay xoogaa kala turugsan yihiin, welina xaaladdu ay halkeedii taagan tahay oo aanay muuqan wax tallaabo ah oo laga qaaday? Haa, waa la iswaafajin karaa. Meeshan maamul goboleedyadii ku jiray dhuusamareeb iyo dowladda federaalka ahi isku tiin bay ahaayeen oo dad wax kala dee isku aragti dhow oo wada shaqeyn dhow oo badanaa dee aan ka hor imaan karin talada madaxda markaas meesha joogtay ahaayeen. Marka tiimkii kalaa ka maqraa oo hadda arti laba dad heshiinaya ama wax soo saaraya, waa inay laba tiim oo kala arki duwan noqdaanin oo wax isu keenamo. Marka garoonka haddii hal tiim uu yimaado, tiimkiina cayaar maa maqan yahay, waxay cayaaraan ama soo saaraan dee waxba noqon mayso moogtahay. Marka dhinaca dhuusamareeb tirii hal kooxa oo isagool
in waqti loo yeelo time frame waxa la yiraahdo waqti goor ma dhacaysa maalin hebel la waayay dhacdo doorashadii maalin heblana madaxweynuhu dhacdo yaa qabanaya doorashada ku dib madax banaan oo lagu kalsoon yahay tan saddexaadna waxa weeye xisbiyo oo dee qof qof ahlayaa jooga wadanlaan xisbiyo ma jiro wadanka waxaa jira in iyadana laga gudbo oo maaragtay qoraha kan hadda buntlaan iyo buntlaan waxay ka caawanayaan wax kasta oo shirkadu sameeyay tii waayeen waxa ay leeyihiin wax kasta oo fiishino markii xamar loo noqdo ayaa aqsal ugu dhifaraya oo madaxweynihii shirkii ka horreeyay oo sameeyay tuu waxii uu rasaaray ku baxay marka tan hadii shirk la gaaro ama shirkii sidii loo fulinay laakiin hadda arintu sidii uu iska bedeshay waqtigii oo soo gabagaba noqday waayo hadda waxaa lagu jiraa December hadda waxaa lagu jiraa December waxay ahayd in baarlamaanka soo doqto oo dibanaanka joogo marka waqti waa maharin waxaa haray laba bilood baa haray baarlamaanka doorashadiisii marka in la dedejiyo oo wax soo baxaan markan in fajo fiican baa la qabaa in labada beri saddexda beri hadda soo socota weekan hadda la gelayo wax fiican ay soo baxaan dabadeedna loo yeelo roadmap shaqooyinkaas bil walba wixii la qabanayo lagu heshiiyo si aan waqti dambe ku dhicin qolahan dowladda federaalkana waxay sameynayaan waxa la yidhaahdo delay tactic yacni hab dib u dhig waqti kasta in waqtiga la dilo si hadhow uu u yimaado waqti kororsi marka taas waxeeda waxay in laga hadlo la yidhaahdo bil walba waxaa la qabanayaa bishaan waxaa la qabanayaa bisha kutirta maxaa la qabanayaa bisha kutirta maxaa la qabanayaa rood baa la sameeyo si doorashadii loo gaaro mas-uuliyaddiina la kala qaybsado oo foolis of responsibilityna la kala qaybsado marka rajadu ma xumaa hadeer weli quus arrintu ma taagna waxaan u malaynayaa in wax fiican kasoo bixi doonaan wayahay daahir waxaa jirtaa inta badan soomaaliya waxay aada indhaha u haysaa arinta magacaabista ra-iisul wasaaraha oo weli aan lasoo magacaabin muddo bil iyo bar aha teer wadanku bilaa ra-iisul wasaaru ahaa oo waxa jooga kusimaha ra-iisul wasaaraha oo markaas madaxweynuhu u igmaday marka arintaas ka waran iyadoo ra-iisul wasaarihii lasoo magacaabin xukuumad cusub lasoo dhisin ma lasi dhihi karaa arrimahan hadda laga shareeyo way kala socon karaan haddiiba wax lagu heshiiyo runtii waa aad baa arrintan soomaalidu ula yaaban tahay in xilligaasi afartan beri iyo wax ka badan aan ra-iisul wasaare wadanku lahayn ilaa awal waxay soddon beri gudahoodina ugu soo magacaabo arrintaasi waa arrimaha qeybtooda oo soomaalida dhalinaysa in doorashadu dib u dhac iyo waqti lumis badan uu jiro ra-iisul wasaarihii dhammaa oo fulinta dee iyo xukuumaddiisii oo hawshaan fulin lahayd waxaa taa ka daran haddii lasoo magacaabo muddo bil ka badan ayaa ama bil ku dhow ayaa ra-iisul wasaaruhu xukuumad soo dhisayaa inta la ansixinayo iyo hawsheeda iyadana waxay noqon doontaa marka waqtigiiba wuxuu faraxa la gelayaa sanadkii dhamaadkiisii buu lugta la gelayaa doorashooyinna markaas u adkaanaysa in laga gaaro marka waa waxyaabaha loo leeyahay madaxweynuhu wuxuu rabaa in waqti dheeriya lix bilood ilaa hal sano ilaa laba sano uu maaragta raadinayo inuu ku daro oo qiilna u sameeyo dee weyna iska muuqataa arrintaas ra-iisul wasaaraha waa caqabad iyaduna meesha ku jira waa in dee soomaalidu haddii meel laysugu tago laba mid un bay noqonaysaa in la heshiiyo iyo in la heshiin waayo laakiin
أنا مقبض سيدا إن لقوسته ضبط سيدا هذا الرياضة كثير إلي نحكيه بحماية كل ما شاهد شوف وهي لأن أنا كوهان طبعا إنه يدعي إن لبلا قلبا إن ما أنت دخلت فدرالك وأيدون يسوي إنه وقتها في دشوب في مركز وقت كروس إيمانه وهي مركز سيدا إذا رئيس المسار لما قابل ما سيو ذكرت شرعي أهان حكومة تانها تنكو ميلك أركا أي وقت كيدو با وكيب كيبدا يهي إن حولهان الشقاء أي سي قبان كران أفرليت مجران فوسشي كاي سوچيز وحسي تشيري حبشي تلي إن أي سيكشو سي جوغان كلي وحلوغ تلقلي إن أي حلوريسين تأي كسو غانين لكن هذا وحيابا بلان أفرلينا شرع وما وقلاها تحوي شرعي باترين أيان وحلي سمين أيان وحاد ووحي حكومة دا إيمان دون صحيح قبان الله يبهد يجي في قبانيان أرجات ما الشرع معها كيرتيكر إسبالي إذا هذا مرد بي حكومة دو كلية وحقرين حالة في سيادة قحيانين بس أيسان وحالة بدلين وحالة كردين وحالة ناقصين أي لسو قانين دورة دي بدل لهايد أما ما أرسي إلي وهذا واحد عين هذا وإلا عطيه من يجو مرد بي غيصول ساره من الله سيدي يجي أوتوماتيك من ما يشوق بحيان يزول ساره ناس حلامين أريد أن أقول لك كيد السعودية أي سوسة قتلة وصفنا هذا وحسود بدل ميسي بل إلى بل إن مارس أم رقص يدرينا وفهم لسوت ناسلو بل ميل إسبدل في عن حلي عن إسبدل كاتر بورك مارس دور الشور سي عثمان طرطا وحكي سيدا سلام بنك وعقوف ضين يا أديكسي كافتون adiga oo si fudud u dhigan kara ogolaan bixi kara lacagta akoonkaaga hadaba macmiil si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan garaa xidig 886 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganeyso afar gees geli macluumaad sida magac ama faahfaahin ugu dambeyn geli lambar sirreedka saalkaaga sidoo kale macmiil si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugu la baxdo garaa xidig 887 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sirreedka bangigaaga afar gees geli macluumaad sida magac ama faahfaahin ugu dambeyn geli lambar sirreedka saalkaaga akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo sidibyar Salaam Bank